كنا وعن داود ميل البوا جوكت واحد كسو دواتا جنال كتس مدا في المدا هدانا كل واحد ينسو قد بنا وحيا بحد عدوين كحيسا لها ونصدي كرنو داوداشينا كتحان بارتا تس مدا في المدا واد لو داقي كرتان هادي دور بحنا دان كيشان لو داقي اصحابتنا اللاقني نوصار سيداد بدن او غاران وتكما سنتين اللابا سادنو ديري قلسان ومقالدين ادو داوتان هداو مقال كرمانتا وحان كسو قادنين اكتر كبلابا اسكوردا لعاقاها في المدا اكسو حريان سيدا قود marka box office ka laga soo dejiyo sida 100 crore 200 crore iyo 300 crore aktarkan waxa lagu yeeraa master perfectionist ama qof dhameystiran waajiga darwal bakrun sheega waqti galina 3 sano ba hal film ayuu la yimaada oo adduunku dhana ayuuna ku qabsada waa amir khan waana xidig aan lagu arkin goobaha abaalmarinta lagu bixiyo waayo wuxuu u arkaa waxaan sida saxda loo bixin warbixintan ay waxaan kaga hadlayna sida isaga uu dhabeeyay rabitaankiisa uusan u maqlin dadka isaga u dhowaa oo lahaa wax qaldan ayaa sameynaysa wareys uu bixiyo ayuu kaga hadlay waxyaabaha noloshiisa qaaska ah iyo sidoo halganka noloshiisa uu dhabeeyay iyo sidoo horumarka maanta uu ku heegsanayo uu xidigan ama jilaagan uu soo gaaraba xidigan ayaa waxa uu ku bilaabay halkiisa waxaan hadii jir sameynayo waxaan aaminsanahay markaan jiradaada 12 jir ayaa ahayd markaan ku aansaday inaan barto qaabka filmada loo sameeyo waxaan u sheegay asxaabteeda qoyska iyo qofal booydowa inaan ka shaqo bilaabayo caawiye director aan bilaabayo barashada film sameynta waan uga qofal bixiligaas dabcan waalidiinteeda way igu qeyliyeen waxay dhaheen ma rabtid inaan qalin jabiso waxa rabtaa inaan wax barashada ka tagto guriga buuq ayaa iiga kacay waxay ahayd wax soo jiidasho leh sida saxda ahna ku aadan nolosheeda go'aan walba ii muhiim ah dadka oo dhan oo ii muhiim ah ii dhowaa waxay had ii jar ii sheegi jiran qalad ayaa sameynaysa amerikana uu reeskii sii wataya dhinaca kale waxa uu yiri waxaa aad iigu caddaa tani inay tahay waxaan rabo inaan sameeyo sidaasi daraaddeedna qofna ma dhegaysan jirin saaxiibaday ma dhegaysan jirin familkay sidoo kale waxaan sameeyo waxaan rabo inaan sameeyo maxaa yeelay waxaan dareemay haddii ay ii caddahay waxaan rabo inaan sameeyo daacad ayaan u ahaa sababtan u sameynayo ayaa ah waa wax ii muuqdo sidaasi daraaddeedu waa inaan raacaa dareenkayga haddii xitaa aan beri ku qaldamana waxaan ku qaldamay dareenkayga oo kuma aana qaldamin qof kale taladiisa haddigan ay waxa uu sheegay in qaladaadka laga barto cashar iyo khibrad ku siyaada oo aan wax qalad ah kale aan ku jabneyn haddii aan qaado tallaabo qaldan waan la macaamilaa waxaan ka baranayaa khibrad waxaan had iyo jeer ku faraxsanahay nafsadeeda taasi ayaa ah waxaan aaminsanahay xidigan ayaa wuxuu ka mid yahay xidigada ugu guulaha badan ee hindiya sidoo kalena wuxuu ku jiraa liiska master perfectionist sidoo kalena triqaaniska ayuu wuxuu ka mid yahay saddexda aktar ku ugu waaweyn hindiya xidigan ayaa sidoo kale wuxuu yahay xidig sameeyay filmada ugu weyn ee hindiya kuwaas oo bartilmaameed u noqdeen filmadaas ee waxaa ka mid ah lagaan dil jahtaa hai 3 idiot gajani biki isoo kale filmka kale ee hadda ugu dambeeya ee loo daawaday ee Lal Sinjada inkastoo filmkiisu ugu dambeeya uu noqday mid aan guul saasale imaan haddana filmka ayaa wuxuu ahaa mid ximbaarsan fariin aad u cajiib ah sidoo kalena uu yahay mid nolosha wax badan loogu bartaba filmkaas ayaa Netflix kala saar wuxuu noqday mid wacdare ka dhigay sidoo kalena aan box office-ka gudaha Hindiya aan ka sameynay asoo filmkan la kulmay in lagu sameeyo boqot ama in bulshada ay iska diideenba jilaagan ayaa muddo ku dhawaa 30 sano wuxuu ku jiraa film jalista xidigan ayaa wuxuu ka mid ah xidigada ugu shacabeyda badan ee Hindiya intaan ku soo xirnaa muuqaalkan aan ku eegayne xidigii Amerikaan iyo sidoo kale hadalada qiimaha leh xidiga laga diiwaan geliyay iyo halganka uu soo galay noloshiisa in marka maanta lagu yeero master perfectionist haddii warbixinta ka heshaan labada saaxiibtiin oo kuma sintiin alaabasad muuqaaladan aad u daawataan waad noo dhiirigelisaan.